مركز وجوه الرئيسة مشرحة مدحوينة حزب جوادني مشرح كوجينكا دومياها حزب جوادني يحبناها كلاه وجانكا مرت شرفته قيمة على رجية دمر بله مسؤولين هرقة قرن كان حلال ووين وسوق أبتي لليهذا هي مرت شرفت كلا أنت به وعن برك ورد الله هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوالو عكم أعمال هدي اللي بشارنا والله يسوشيك هدي اللي بشارنا شيكنا والله يسوشيك هل كان هذا الفربضان هو أنكو صوت رجلي الأمة بحنا هنا هل كان ما أنت كجديد دبان ودكان دوار هدي الله يدمو حفلة ذكره هي مناسبة ذكره واحد سي مركوره أن إلهي واحد من قيامنا ندركه وهي قصه نقضي توصل نضوت كذي هل كان واحد كتجي بيشن جون مركو سنة كوهار الله بدي يكون يافري توكي إما كان والله بكون يافري لبعض طبعا كاس نضوت واحد كشقيني هاري ما كله وخير بدن أريما حقة نبضين تا وشيسين تا يحلين تخلافات كا سياسية كثيرة عالم واحد ساحل كان وكوكب نارجع إنت فضل أربعة كيس كافيكا وأنا عيسى كمان أديت هاي إثيوبيا أديت هاي السودان أديت هاي كونغو السودان أديت هاي إريتريا أديت هاي سوماليا يا أديت هاي سوماليا لهم هذا بقى وحنا نشغلني مدح وصل رئيسي الدولة كاسي وندر مركتي مع دور ما حق حلينا خلافات كثيرة حق إنن سوماليا مدحوينا أحمد سيايو لو دي سلطة وتبسيح وكيسة iya madaxweynaha muuse bihi intii uu joogay ba ilaahay imka waxaanu ka wada shaqeynaynaa arrimaha ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo si xal loogu heli lahaa arrimaha ka taagan mantaqada geeska afrika waxa kale oo ii dheeraa arrimo la xiriira xagga dagaalka ukraine iyo badda koonfureed ee dalka china iyo arrimo kale oo aan ka soo shaqeeyay waxa ilaahay u mahadnaqayaa intii berigii hore siyaasadda ku jiray وحن لسي بانكارين وقابلين كقاطين إلى صوصة لبا مدحوينة هو أي سبال الله رح وحاقوه رئي مدحوينة أحمد محمد محمود سيناي وقابلين ويناء ومتقانين هو أنكم دها تيمكي يرقي لشغي عند إتاها رماعة عاوكا وإنتا المدحوين ونخل يا رماعة كلا دلق السومال لان يعمل كلا كلا سو شغي فرحات وين بينا إتاهي معلم كي يجي سياسة حرب سلاح هنا نساو ولا شيء أنا هو الشعر هو شرف كرة تقنينا أن حلك أمر كي دبوا ورجي وحكوا إليه صاحب كي موسى به عبده أو صاحب تني مرة يروح حق السياسة دي أي نقل حس أن كم إذا أنا رجل بسيء إنه مدحور النظر سقوا حابين لأردين الحلك يجي سياسة وقلت لي سقدر هذه معنا وراها يسوي مدح فرصة مدح وين وهنا إن أنا وصلت يا كريم كي سياسي ده عند الكلام الجمهور وأنا مقع هي مرتبة كلها وأنا عيد غيري وأنا أرينا كفر حسنا وعن أمسنا مكان أمسنا مصبيح وقت جاء عمري إنه هانم كهبون وسهل كبير تاريخ ذي دي له حل جاء دي جوا ويرجع من هذه له سلام كي السياسة ده قرن كلها صوب هذا مري أي كوه بوري إنت هذا ربط عليه ما أنت وحن كسر بيريا بقول لكم أوري سومالي أنا ودل كدي بديسة هي جودي هي سبة جوجا هي بالشاب برضه عالم كأول لقيا بعدين كوي ده يدان حقوق وهاي oo diyaar u ah in la dhiso madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan cidlo oo aan aaminsanahay sidii aan ragga horan ugu aaminsanaa inuu maanta yahay ninka ay Soomaalilan u baahan tahay sidaa awgeed waxaan maanta si rasmi ah u iclaamayaa inaan ku soo biiray xisbiga wadani inaan dhisayo عبد الرحمن محمد عبد الله سيان إله مقدم حزب كم وطني مصور يا وحى هل هي سؤال
وكوكورن سوغوينتا يو حيسيس كيلو سبيل كبيرتينا إنو يهي حسبك حجدا شعبك سمعنا وحندونا يا مكا إن عم بحية تعبيرتينا يا انتربتيشن كيلا وحي رجلتا وأوباها إن الاستون تاقو سي عد بحياش وعيو فهمان عبد الرحمن والهوتانية وحن مركي أندلك إن الله حيلي ليس صاحب كي حمسة خيري وآه سياسي هي مسؤول وي وكتب سن حزبها وكم إذا أطيبك حزبك إمكا ديو إيريا سياسته حزبك وطني وكوه قامري وكوار استي هل كبرنامج كاسو مرحي مركان أرنتاو درسي وإرقن ماذا يدي يشخذ يدي هرية إمكا وانكو عبري وحايسو بحي إن لو باهي هاي إن أي نصمينا هشيس كدحيا حزبك وطني iyo bulshada ballaran ee reer Soomaaliya. Heshiiskaas waa inuu ku dhisnaadaa dareenada iyo baahida dhabta ah ee dalka ka jirta. Marka aniga waxay la noqotay in afar rajo marka isticmaalo termiska xisbiga wadani in aanu kala saaro mid waxa weeye maanta dalkeenu maalin ugu baahin badan yahay in ay dadkeenu gacmaha is qabsadaan oo ay midoobaan oo ay mid noqdaan taariikhdi ay Soomaaliland jirtay inama ay Soomaaliland sida awgeed rajada ama isbeddelka waxa afka ingiriisiga loo yaqaan a change waxa ugu horeeyay doonaa Cabdiraxmaan madaxweynnimadiisa iyo xisbiga wadaniba aanu u furujeenna aan ka filayo waxa weey sidii dalkeena iyo umadiisa loo mideyn lahaa inaan ka wada shaqeyno kulliyad dalkeena kuma dhisi karno in ay nuddadkeenu u abtirno halku dhagaa waxa la madaxweynihii daahir riyale kaahin madaxweyne qiimo leh oo qadarin laga badan oo dalka Soomaaliya rajada oo madena ay nu bixino cadawga gudaha kuwa kalena ay nidaamo wataan kuma dhisi karno rajada dalkan iyo mustaqbalka carruurteena waxaana dad isku mid ah dad taariikh qura wada leh dad arimo far badan oo halkana soo wada maray waxaanu leenahay ujeedo qura waxaanu leenahay cadaw qura dadka laba kala saar taasi waxaan u arkaa inay tahay qodobka ugu weyn iyo dardaaranka ugu weyn iyo heshiiska ugu weyn ee la dhex mari kara xisbiga wadani iyo dadkeena oo aan loo baahan yahay inaan arinta ka dhab ka mid dhalino rajada labaad waxaan maleynayaa inay tahay arimaha nabadgelyada gudaha Soomaaliya waxay noqonayaan in shaqooyin nabadgelyo darri ah ka dhaceen Lascaano oo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida seenu goor qablo kal hore waxa soo galay dhalinyaro reer Soomaaliland oo hubaysan oo galbinaya hoggaamiye dhaqameedyo aan heshiis siyaasi ah oo wanaagsan marka iyaga iyo administration-ka iyo dawladnimada Soomaaliland ay ka dhaceen waxaynu qaran ahaan ogolaanay in arrintaas ay dhacdo indheena oo dadka soo galan waxa ka dhalatay nabadgelyo darro dad badan baa inaga dhintay Soomaaliland oo dhinac walba leh ciidankii qaranka ayay waxyeelo ka soo gaadhay maxaabiis nool oo dalka imika ka maqan oo labada dhinacba ayaa jirta waxay naga soo gaaray khasaare dheer sidoo kale oo tareed geliyay nabadgelyada dalka sidoo kale waxaa jiray oo kale oo baahan runtii la tilmaamo dad iyaguna caraysan oo hubaysan oo buurta gacan libax galay oo iyaga laftooduna khataro nabadgelyo dalka keeni gaaray arrimahaasoo dhan waxa ay ku soo beegmeen asaas waxa uu arrimaha xasilooni darro siyaasadeed oo dalka ka jirta midnimo la'aan dadkeenii oo midnimadiisa ay furfurantay iyo iska kalsooni fara badan oo dalka gudihiisa ka jirta waa halkaan uga jeedo in aan awooday isku keenay in dalkeena ay iyo dadkiisa midayno arrintaas sidii dhaqan ku bayno aha anigu waxa soo jeedinayaa waxa lagu xalliyaa arrimaha caynkaas ah wada hadal waxa lagu xalliyaa isisaamax waxa lagu xalliyaa in aynu gacmaha is qabsano oo aynu ka heshiino oo dib u heshiisiin dhab yahay dadka dhex marto maaha hab military maaha maxkamadeed maaha xaq ciqaabeed taasi waxay keenaysaa in dadka inta isku hanaysiin fronto marka waxaan rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay qayb weyn aan ka qaadanaya in aan xal siyaasadeed
وهذا هذا يهشيس كي يمدى أربعة صور الله صاف ترى سيدل كيس بدل السياسي خلاص كسد حال عن كتر يا رجال حزب وطني وحوي حرير كعالم كان ولا غيره أو جريتان كنا مستقبل كنا ين بتقلية ده وهي بدوها سومالا وحاي كسو عان باشين نبتقليو وحاي كسو عان باشين ديمقراطية iyo in xurriyadda dadka la ilaaliyo arimaha soo dhaw waxay u baahan yihiin inaan xoojino xilka Ethiopia oo aadal ka ugu xadka balaaran inuu leenahay ee madaxdan geeska Afrika inuu kamid ka nahay waa dal aan xiriir wanaagsan weligaa balahay intii ay Soomaaliland jirtay dawlad waliba ay wax ku soo biiraysay haday tahay Cabdiraxmaan Tuur haday tahay Maxamed Haaji Ibraahin Ciqaab haday tahay Siilaayo Maxamed Siilaayo iyo haday tahay madax daayir riyaalay kaahi iyo ahmed siilaayo iyo madaxweynaha imika talada aya muuse bixin nin waliba intii taabtiisa uu ka shaqeynayay in xiriirkaas uu jiro oo lagu najaxo waxaan ku kalsoonahay si kalsooni leh aan u sheegaya in hoggaaminta cabdiraxmaan cirro oo aan nin kariir diblomaad ah iyo tiimka la shaqeeya in xiriirkaasi uu gaari karo halkii ugu sarreeyay haddii uu ku guuleysto talada أنا waxaan ka mid ahaa ragii ka shaqeeya arintan barigii madaxweyne Axmed Siilaayo aan wada shaqeynaynay ee guulo fara badan oo arrimaha ku saabsan waan ka soo gaarnay waxaan ogahay in halka iyo meel ka sareysaba ay gaari doonto dhinaca kale waxaan xiriir wanaagsan la leenahay dawladda Imaaraadka Carabta oo strategic assets dalkeena ku leh waxaan jecelahay arintan in aynu anigu waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ninkii ugu horeeyay baan ahaa ee xiriirka dekedda berbera iyo dowladda imaaraadka ka shaqeeyay kun iyo sagaal kun iyo laba iyo tobankii annagoo shir ku leh magaalada imaaraadka waxaan jecelahay dekedda iyo arrimo kale oo waaweynba inayna dhex mari karaan ee dowladda imaaraadka sacuudi arabiya oo wadamada ugu waaweynaha waxaan ku rajo weynahay cabdiraxmaan iyo dowladnimadiisu hadduu ku guuleysto dalka in xidhiir intaa ka qoto dheer oo xagga ganacsiga iyo xagga dhaqaalahaba leh in وطني ويجلل دون إلا شقي جيبوتي عدو ما هاي وصاحب أن لنا وطلع المجال هاي والعالم هاي ليك يا ابن قم بينك الحين ما هاي لو صور إليه عدو بالصومالية أريد أسمع عن مثلا هاي إن أنا كوها بوني كانت الجوين حديد كسوجرين كأه إلا بريد أنه كتر نحرين تدلك kaalintay ka qaateen iyo taayibka ay ka qaadan karaan ba hadii shakhsiyaad ay isdhaafeen macluul ma aha xiriiradii dalka ilaahaa haloos aan xiriirada ma aha arrintaana waxaan sheegay in la xaqiiqo dhinaca kale wadamada reer galbeedka Mareykanka ugu horay Ingiriiska ugu horay intaba xiriir wanaagsan baa dalka ka dhexeeyay imikase waxaa muuqata in madmadow fara badan uu arrintaa ka jiro dawladda lafteeda wadda kaadashay bari dhaweedo maalan heshiiskii is-afgaradka ee Soomaaliland iyo dhexmaray Ethiopia dee dawladaha waaweyn ee makaan ka hadlaya midna may soo dhawayn waynu ka horeyno dawladdu way kaadashay arrintaasi waxay ka turjumaysaa in aynu u baahannahay saaxiibtinimada wadamada inaan dib u soo celinno xiriirka wadamada awoodda ilaahay baa awoodda awoodda lana aynu si miisaaman oo macquul ah oo siyaasadeysan umaamulo dad xiriir la su'aalayn karana aynu dalkan iyo umadiisa u sameyno waxaan aaminsanahay in rajada saddexaad ay noqon doonto ee cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo xisbigiisa iyo taladiisaba aynu uga fadhino ka sugeyno hubana in uu ka mari dhalin doono qodobka afraad ee ugu dambeeya waa arrimaha dhaqaalaha dalka dee waxaa ka jira dhaqaale xumi waxaa ka jira maciishado qaali ah waxaa jira in dakhliga faamiliyadeena soo gala uu aad u yaryahay arrimaha inta badan adduunka ayaanu la qabnaa marka xagga ganacsiga caalamka iyo caqabadaha saaran ee badda cas ee laga eego hase yeeshee sidii intee khudbadii madaxweynaha ku jirtay maalin dhaweyn dakhliga outputka guud ee la isku wada daro ee aynu wada samayno innaga iyo dadka dhinaca caawiye iyo asadkeena oo dhan dawal cag fara badan madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay 4 bilyan oo doolarka Mareykanka inay tahay inkastoo contribution-ka tax-keenu uu yar yahay boqolkiiba koob iyo tan sida dawladdu sheegtay ana aaminsanahay inay intaas sidaa tahay waxaa lagu micneeyay in dakhligaasi iyo dhaqaalahaasi iyo hantidaasi ayna dalkeena fadhiisan ee ay ka baxdo oo ay bangiyo dibadeed tagto oo ay tagto shirkado dibadeed
waa tibto baananka kale halkaas ay sidoo kale marka halka ku joogi karto waa inaan isweydiina maxay hantidaasi u joogi laanahay dalka waa dalkan wax soo saarkiisa bada ki kaluunka ka beeraha ka macdanta ka warshadaha maxay u gali laadahay si dhalinyarada jaamacadaha ka soo wada baxaysa ee boqolaalka kun ee maalin walba ay shaqo u helaan oo dakhliga faamiliyadeeda u kordho ayaa u baahan in la isweydiiyo waxaan dowladda u sheegayaa sababaha ugu waaweyn ee arrintaas u dhacaysa waxa weeye oo siyaasad dhaqaale oo miisaaman u baahan rajada cabdiraxmaan ee afraadna noqon doonta haddii uu ku guulaysto talada dalka waxa weeye dadka hantiilihii waxay u baahida ugu weyn ay qabaan waxa weeye xasilooni siyaasadeed inay ka jirto meelaha ay lacagtooda gelinaya qodobka labaad waxa weeye in ay helaan kalsooni bacamisterka iyo dhaqaala wuxuu ku xidhan yahay kalsoonida qofka maalqabeenka ayaa hantida leh waa inuu kalsoonaadaa in xoolihiisu ay waxtarayaan ta kalena waxa weeye inay jiraan hay-ado dowli ah oo hantida hantiilayaasha ilaalin kara imika waxaynu isku haysataa maalin walba waxay dadkeenu ku dhimanayaan ceelal beero buuro iyo arrimo kale taasi ma dhiirigelinayso in 40 billion ay naga baxaysaa ay joogto oo ay halkan gasho cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxaan filaynaa inay noo sameeyaan institutions adag hay-ado qaran oo adag oo arrimaha ka turjuma si dakhliga iyo khayraadkaasi uu dalkeenna u joogo aynu shaqaaluhu ugu samayna dalka waxaan ku soo gabagabaynaya hadalku waa ku dheeraaday hase yeeshee dawa xafladaydii oo sidaan doonaan u hadlaya marka waxaan ku soo gabagabaynayaa aad baa looga hadlay arrinta gobolka gebile xildhibaanle absaalax mas-uuliyiintii kale halkan cid walba way ka hadashay waxba ku noqon maayo waxaan halkan uga mahadcelinayaa cabdiraxmaan cabdilaahi iyo hogaanka xisbiga xirsi iyo ragga kaleba iyo hogaamiyaha ururka kah maxamuud xaashi oo labaduba diyaar u ah meelmarinta iyo hagaajinta gobolka gobollada kale ee somalilan ee rajaynaya in la ansixiyana waxaan dowladda ugu baaqayaa in sifo sharciga waafaqsan loo tixgeliyo ansixintooda haddii kale annagu waana ansixin doona taasi waa qodob qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye anigoo ka bilaabaya 88,000 ee cod ee gabile yaalla una gudbaya 1,200,000 ee kun ee cod bixiyaal ee dalkani leeyahay waxaan ku baaqayaa in si buuxda codkaa aynu u wada siino si uu soo baxo madaxweyne cabdiraxmaan maxamed.